سريع جنبك إيو كرنيلا صلها إيو وانا قوسها تقيو صفكا قاشا سمعة قربها لو ساريو taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Nimcaan Yuusuf Ismaan Gaxnuug oo ka duulaya dib u habaynta iyo sidoo kale casriyeynta ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo intii uu xilkaasi la wareegay kor u qaaday tayada iyo sidoo kale aqoonta ciidanka qaranka ayaa taliyaha ciidanka qaranku waxa uu magacaabay gaashaanle sare Maxamed Cabdi Cabdulla Nuur Fanax taliyaha gabarey ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo bedelay taliyihii xilkaasi hore u hayay muddada dheer General Ali Barre haddaba warbixinta ayaa waxaan ku eegi doonaa waa kuma sarkaalka loo magacaabay gabarey ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha cusub gabarey ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka mid ahaa furayaashii sidoo kale halgamayaashii ciidamadii SNM isagoo ku biiray ciidamada SNM ku 1985 halgan dheer kadib SNM markii dalka ay xoreysay isla markaana ay ka caadhisay kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre dalka dib loogu soo noqday waxa uu taliye Fanax ka qayb qaatay dib u dhiskii sidoo kale sugidii amniga jamhuuriyadda Soomaaliland markaas oo noqday isla markaana uu ka mid ahaa asaasayaashii ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tani xilligaasi taliye Fanax waxa uu ahaa geesi u hagarbaxay difaaca dalkiisa isagoo ka mid ahaa ciidamadii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland muddadaasna ugu shaqeynayna furnimo taliye Maxamed Fanax waxa uu ka soo qayb qaatay isla markaana uu ka soo mid noqday maamulada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo soo qabtay jagooyin badan oo uu dalkiisa ugu hagarbaxayo bulshadiisana ugu shaqeynayo isagoo difaacaya dalkiisa jagooyinkaasi uu soo qabtay taliye Fanax waa taliyaha cusub ee hadda taliyaha ciidanka qaranku uu magacaabay gabarey ayaa waxa uu ahaa isla markaana uu soo noqday taliyihii guutada 12aad ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shaqo dheer kadib waxa uu soo noqday madaxii maamulka iyo lacagta qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaanle sare Maxamed Fanax waxa uu noqday markaasina uu qabtay xilka Qorolugud isagoo ahaa taliyihii Qorolugud waxa uu intaas kadib uu noqday taliyihii qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliyahan cusub xilalka uu qabtay intaas oo kaliya kuma eka sidoo kale waxa uu soo noqday madaxii hoggaanka taangiyada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo mar kalena qabtay xilka hoggaanka wacyigelinta abaabulka iyo ciyaaraha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taliye Fanax oo muddo dheer dalkiisa iyo dadkiisa u soo shaqeynayay isla markaana soo qabtay jagooyinkaasi kala duwan ayaa waxa uu ka mid ahaa isla markaana uu ahaa gudoomiyihii gudidii saraakiisha qiimeynta qaramaynta ciidamadii madaniga ah ee SSB sidoo kale GTDC isagoo door weyn ka qaatay qaramaynta ciidamada madaniga ah dadaal dheer kadib maanta waxa uu noqday taliyaha gabarey ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ay ka mid tahay magacaabistiisana isbedel imanaya xilli ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyay lagu waday dib u habayn aad u ballaaran si loo dardargeliyo howlahooda qaran taasoo hormood ugu yahay taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto Nimcaan oo isagu ka duulaya dib u habaynta ciidanka qaranka ay ka go'an tahay isla markaana ay tahay himilooyinkiisu in hoggaanka ciidamada qaranka iyo sidoo kale dhammaan ciidamada qaranka gaarsiiya halkii ugu sarreysay iyagoo ku hubaysan aqoon iyo sidoo kale qalab military oo dunida la jaan qaadaya haddaba magacaabista Maxamed Fanax oo noqday taliyaha gabarey ayaa waxa uu noqday xidig godkiisii helay waxayna ku sifeeyeen dadka aqoonta dheer u leh sarkaalkan inuu yahay nin halyay korti badan kana soo baxaya shaqadaasi hoggaanka ciidanka qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiin jagooyinkii kala duwanaa ee ciidanka qaranka uu soo qabtayna ugu soo hagarbaxay una soo qabtay sidii loogu talagalay ayaa waxa ay sheegeen inuu yahay nin nabad iyo colaadu waxay yihiin garanaya dalkana uu aad ugu baahan yahay